السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعنا ونكسندا وضيال ميل والبعد كسو غنتهين كسو دوادة برامج كيني دبك هضل قيبتن هدو رب إدمو وحينو كوئي قدونا جبهدا أولا أو شروضا كوحيرتي وضها اللذا قران وأي هوري وكودا واقضي دولادة دحي إيتوبيا هدبا محيهين شروضا هاسي مسا أقبالي دونتا دولادة إيتوبيا وحا قيبتن إقلقي بقادون دنورية إلك عسي وساعده يوجد بيئة عندها كوها هي حالة ده جود ذلك إثيوبيا. الكعسي مركه رسوله. أنت هذا الوجود بين قطب كائن. هل كي أي مرة يعني يرجعوا يقولوا جود جري وده هذا هذا قرن دولة ده حي إثيوبيا هراء يقولوا بغض. بسم الله الرحمن الرحيم دعوة شو السلام إن أتراوي وأنا ما سنت هاي مركان في إنه إثيوبيا نعد الله ياك السعودة. نعد دولة وده هذا القرن أي هراء يقولوا بغض. waxa kale oo saddexaad oo jiray wada hadalada dawladduna ay shaqtay ee hoggaamiyaha tigreega uu sheegay ee u socda dawladda dhaxa iyaga oo ku aadan sidii loo soo afjari lahaa colaada waqooyiga dalkaasi wali ka socoto oo dhowr iyo toban bilood ee lagu dagaalamayo waqooyiga dalkaasi sidan ognahay dhawaan dawladda Itoobiya waxay shaacisay wada hadal qaran oo dalkaasi Itoobiya ka qabsoomi doona dawladdu waxay sameysay guddi 11 xubnood ka kooban kuwaasi oo xubin kasta uu ka imanayo ee ismaamulada kala duwan ee dalkaasi Itoobiya oo maamul kasta uu matalad ku leeyahay kuwaas ayaana ah guddiga qaban qaabinaya arintan ee fududeynaya hawshan iyo qabsoomideeda ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed oo dhowr jeer dad qurba jooga oo la kulmay wax laga weydiiyay arrimo fara badan oo ku aadan xaaladda dalkaasi deganaansha la'aanta xasilooni darada ee amni xumada iyo dagaalka waxa uu qodob badan u dib dhigtay arrimahan ee wadahadalada qaran oo uu yiri waxaas iyo arrimahaas iyo su'aalahaas dhamaanba waxaan uga hadli doonaa wadahadalada qaran wadahadalada qaran marka waxay noqdeen kuwa dad badan ay ka dhur sugayaan bal waxa ay noqon doonaan iyo waxa looga wada hadli doono iyo mira dhalma noqon doonaan mise waxay noqon doonaan kuwa aan mira dhalin gudahan Itoobiya ama ismaamulada kala duwan ee dalka Itoobiya waxa ka socda diyaar garow xoogan maamulada ama madaxda maamulada iyo shacabku waxay sameynayaan wada tashiyo warbaahinta ayaa dadka loo furay si ay fikradahooda iyo waxa ay doonayaan in qoomiyadooda ama dadkoodu ay la tagaan miiska wada hadalada qaran ay u soo gudbiyaan deegaanka Soomaalida oo kale waxa aad TV-ga deegaanka kale looga tabinayo doodo ka dhacay magaalooyinka oo odayaasha dhaqanka iyo ardayda iyo dhalinyarada iyo dadka wax galka haya aqoonyahanku ay ka qayb qaadanayeen oo ay soo bandhigayeen muxuu yahay doorka Soomaalida iyo kaalinta ay ka qaadan karaan wada hadaladan maxay la tahay karaan miiska wada hadalka maadaama hadda fursad la helayo wada hadalada qaran markay timaado qof kasta uu soo bandhigi karo waxa uu arko in dadkiisa iyo deegaankiisa ay caqabad ku yihiin iyo waxa uu faa'iido u arkaa hadii ay noqoto mustaqbalka fog iyo hadii hadda ay noqoto iyo hadii ay noqoto dhibaatooyinka iyo wixii soo maray marka guud ahaan Itoobiya diyaar garow xoogan oo wada hadaladaasi ku saabsan ayaa ka socda lama ogo welin laba shaacinin xilliga iyo taariikhda uu qabsoomi doono bishan hadda maanta kowdaha labadaan filaya waxa Addisaba ka dhacay aan bilowgeed waxa ka dhacay Addisaba shirki midowga Afrika ama madaxda midowga Afrika ajdayaasha lama shaacin wali laakiin waxyaabaha laga hadli doono waxa qayb ka noqon doona xaaladda dalka Itoobiya iyo sidii xal waara loogu heli lahaa qulqulatooyinka iyo xasilooni darada iyo dagaalka qoyiga Itoobiya waxaana moodaa shirkaas wixii ka dambeeyay inay noqon doonaan xilliga la shaacin doono jadwalka qorshaha iyo taariikhda uu dhici doono wada hadalada qaran dawladdu mas'uuliyiin hore ugu hadlay waxay sheegeen TPLF oo kale inay tahay urur argixiso oo aysan qayb ka noqon doonin wada hadaladaasi qaran laakiin ay jiraan wada hadallo dawladda dhexe iyo TPLF ta u socda oo gaar ah oo ku saabsan colaadda qoyiga Itoobiya marka diyaar garowgaasi xoogan marka laga soo tago ee socda oo qoomiyad kasta ay isu diyaarinayso sidii ay wax mug iyo miisaan iyo nacfi iyo faa'iido iyaga ula tagi lahaayeen miiska korkiisa lagu wada hadlayo haddana weli ma jiro xilli rasmi ah oo la shaaciyay oo wada hadaladaasi ay qabsamayaan laakiin xilli dhow inay qabsami doonaan weliba shirkan midowga Afrika markuu dhamaado wixii ka dambeeya in shirkaasi uu qabsami doono yaa la sugayaa
horey in jabhadan ola waxay dawladda Itoobiya ku dartay liiska argagixisada haatan waxay soo saareen shuruud ay doonayaan hadii ay ka qayb galayaan wada hadalada in ma taqaana loo ansixiyo dawladda sidoo aragtay arinkaas horta wali shuruudahan waa shuruudo hor dhacaha wali xitaa ma dhameystirno waad maqli jirtay welina waxa marar badan warbaahinta kale ka maqashaan umaleen haya madaxweyne Hebel oo wadan Hebel booqanaya ayaa waxa tagay wafti hor dhacaha oo u sii goor xaaraya kulanka iyo safarka madaxweynaha marka wada hadaladani waa kuwa hor dhaca ma ahan kuwa dhameystiran dawladuna wali maysan ka hadlin maadaama ay yihiin wada hadal cusub oo degdeg ah oo hadda go'dhow ay soo saartay jabhadan ola sida aad sheegtay jabhadan ola waxay ka mid tahay sida TPLF oo kale ee ururada lagu daray liiska argagixisada ee baarlamaanku ay ka fariisteen aqabadaha jira waxaa ka mid ah in labadan ururba ama TPLF ama OLA aysan ka qayb gali karin wadahadaladaasi iyadoo baarlamaanka aan la fariisinin oo aan laga saarin liiska argagixisada macquul ma noqonaysa dawladda lafarkeeda ayay barmadow iyo wajigabax iyo ceeb ay ku noqonaysaa haddii laba urur oo liiska argagixisada dawladdu ay ku dartay oo ay sheegtay inay dalka burburinayaan danna aysan u ahayn haddii ay miiska wadahadalka iyaga la soo fariistaan oo shuruudo ay keensadaan dawladda ayay barmadow iyo ceeb iyo maarta wajigabax iyo yaxya ay ku noqonaysaa marka dawladdu talaabada ay qaadayso waxaa ugu horeeya hadiiba ay go'aansato in sida xaaladda dalka maara iyo maaratay xal loogu helo labadan urur ee dagaalamaya si ay uga qayb galaan wada hadalada qaran hadii dawladdu ay go'aansato inay qayb ka noqdaan waa in baarlamaankii markii hore liiska argagixisada ku daray ee ansixiyay ay fariistaan oo liiska argagixisada laga saaraa iyadoo markaas shuruudada loo cuskanayo ama ay dawladdu leedahay waxaan u tanaasulay danta dalka iyo dadka iyo maarta madaxbanaanida iyo qarnimada dalka saa daraaddeed waxaan go'aansanay in ururadan liiska argagixisada ka saaro kadibna aan la hadalo si xal loogu helo waddanka oo xaalad adag oo qalafsan ku jira marka iyaga oo liiska argagixisada ku jira marnama macquul ma aha suurtagalna ma aha in miiskooda halka ay soo fariistaan marka labadan jabhadood ee TPLF iyo OLA oo liiska argagixisada ku jira iyadu TPLF weli maysan wax rasmi ah iyo shuruudo ah oo ay ku xidhay ama ay uga qayb galayso oo wadahadaladaas qarmeysa soo saarin laakiin OLA oo iyagu mar xulufa la noqday TPLF baa waxay soo saareen shuruudo shan ah oo hordhac ah oo aan dhammaystirayn dabac markaad maqasho hordhac aan dhammaystirayn oo ku aadan in ay ka qayb galayaan wadahadaladaasi qaran oo ah shuruudo ay ku xirayaan shuruudahan oo shan ah waxaa ka mid ah in la sameeyo guddi madax bannaan oo wadatashiga qaran ka shaqeeya san hore u sheegnay dawladdu way sameysay guddi madax banaan ama guddi ay dawladdu ku sheegtay inay yihiin guddi madax banaan oo 11 xubnood ka kooban oo iyagu ka shaqeynaya wadahadaladan qaran fududayntooda iyo qaabka ay u qabsoomayaan iyo qabashada alaajada iyo cusiyada iyo waxyaabaha ay soo gudbinayaan madaxda iyo maamul goboleedyada doonaya in loogu daro ajendaha maadaama de markii shir la shaacinayo ay u baahan tahay ajendihii looga wada hadli lahaa oo dhammaystiran in la soo gudbiyo marka guddigan waxay ka shaqeynayaan sidii ay u dhageysan lahaayeen aarada iyo fikradaha kala duwan ee dadka Itoobiyaanka ay qabaan iyo qoomiyad kasta waxa iyada ay doonayso inay la tagto meeshaas kadib markii waxyaabahaas uu soo dhameystirmo ayaa dee la iclaaminayaa shirkaasi lagu dhawaaqi doono marka guddiga dawladdu way sameysay laakiin micnahoodu waxa weeye guddigan hadda ay sheegayaan in iyaga aysan ku qanacsanayn ka oola ahaan jabhadan oromiya ee dagaalka dawladda kula jirta arrinta labaad ee ay soo saareen ee shuruudaha hordhaca ka mid a waxaa ka mid ah waxa ay tahay in gargaar bani'aadamnimo la gaarsiiyo bay dhaheen dadka u baahan gaar ahaan Tigreega oo gobolkan Tigreega waa gobolka colaadda ka socda dhowr iyo toban bilood dad waxa weeye badan baa ka qaxay kuwo badan baa daawo la'aan iyo cuno la'aan ay ku haysta gudaha gobolkaasi oo aysan u suura gelin in ay ka qaxaan 400,000 ama markii la dhowtir ahaan 2.2 million oo qof baa la sheegaya in dhibaatooyin cuno la'aan iyo daawo la'aanha ay ku haysta gobolkaasi Tigreega marka waxaa shuruudahooda jabhadan oramada ka mid ah ee OLA in gargaar la gaarsiiyo dadka u baahan gaar ahaan gobolka Tigreega shuruuda saddexaad ee waxa weeye hordhaca ee OLA ay soo saartay waxaa ka mid ah in la sii daayo dhammaan xubnaha OLA ee dawladdu ay xirxirtay san la soconno oo daawadaasha marar badan la tabinay maadaama jabhadan ay ka farcantay jabhadii OLF ee oramada ahayd ee dagaalka Itoobiya kula jirtay isbeddelkii ka hor
وحا أي مركي سبدل كود عاي كوكان عويدة قاب كاي وحو السعودين من الدور كود بوليس كغيرين مدوين كود بينا مدام ضد بضان ورماها أي رئيس الوزارة أبي أحمد إسدايين وخلاف حقوقنا وصوكا لحق لو سياسي بضان لحيرين ضد بضان ورماها وقاب كو حوذي يا سياسة ديسة يحكم كيسة أبي أحمد عن كوكان عمبا جبهة دان كبيرين marka jabhada waxaan qotay ciidan badan leh hubaysan tababaran TPLF xulufa la sameeytay sheeganay iyagu marar badan in deegaano badan ay qabsadeen hub badan ay ka burburiyeen ama ay ka qaateen dawladda dul badan oo gobolka Tigray gahana gobolka waxa weeye Oromiyaana ay la wareegeen marka waxay leeyihiin marka dawladdu waxa jirtay maadaama jabhadan ay dagaal kula jirto xubno far badan oo ama taageerayaal ah أما عيدنا ودولد أي قبطي وحبسية كجرة ودولد أحرم باجرة مركا وحيد هم وإن لسيدة يدمان حبناها أولا جبهة كتر سنة دولد أحرم يسيد وكلا دمان محابيس تكلا سياسة أحرم طبطة أبو حجرة ما الله حاسة وتي دولد سيدة سي محابيس أي كم إذا هاي رجي قميد ورمضة وقع عن سنة لكن ما حجرة سياسيين فربضان وحاوي أما حبنا فربضان وسياسة أحرم وحبسية يتوبية كجرة كان هان أليسوبة وحتى دي سوماليب أي كجرة ومدى حوين ورديانك وكجرة مركو حيليهين حبناها أولا يدبان محابيسة كلا أرمها السياسة أحرم وإن لسيدة يا واشروضاه ردعي كحرين وهذا الله قرن قضبك وحاوي شناد أي وحاوي صوصارتي أولا وحاوي إن ليسك أرجح السيدة لغا سارو جبهة دهن أولا إيو تي بي ألف ولوضو دهوري سان أورشاقنا هردع برامشك أي دولة دو ليسك أرقى حيثة كدرتا وإن لسيدة يا ولغا سارة ليسك أرقى حيثة قدب بان كبو دي وحاوي إن عيدا مدى إريتريا أي كبحان إتوبيا قرهان ديغانك أورميا إي ديغانك التكريك مرارها داوداشا موان لغو دهن إن أي جرين عيدا مدى إريتريا أوليب أولا أي شاكتي in ay ku sugan yihiin gobolkan Oromia gobolka Tigray ee markii dagaalku u bilowdo ay soo galeen walina galbeedka gobolkaas ay ku sugan yihiin oo dawladda ay gacan siinayeen inkastoo dadka qaar ay arkaan in ay si maaratay fasaxlaana ay ku soo galeen oo aysan haba yaraate wax fasax ka haysanin dawladda halka qaar kale ay qabaan inuu jiro iskaashi u dhaxeeyay abi iyo afwarki saasna ay ku soo galeen markii iyagu oo adin si kastaba ahaatee dana iyaga iyo qorshayaal iyo rabitaan u gooni yahay uga faa'iideysanaya Ethiopia iyo xaaladda markaas jirtay dagaalkii bilowday ayaa soo galay ciidanka Eritrea walba ku sugan yihiin qaybo kamid Ethiopia walba dadka qaar waxay sheegeen xitaa inay ku sugan yihiin dhankan xadkan ee Sudan iyo maaratay Ethiopia gar ahaan dhulkan hadda Ethiopia iyo Sudan ay ku muransanayeen inay marar badan ay tageen oo ay qayb ka ahaayeen Ethiopia ay gacan siinayeen marka shuruudahooda waxaa kamid ah in ciidamada Eritrea ay gudahaanba Ethiopia ay ka baxaan waliba gaar ahaan si gaar ah meelaha ay ku sugan yihiin ee la og yahay ee xaqiiqdooda iyo cadeyntooda la soo bandhigay ee ah Oromia oo deemeela markaas uu si badan ay kaga sugan yihiin iyo gobolkan Tigray oo in badan oo kamid ay ku sugan yihiin marka shuruudahan waxay dhamaan shuruudo hor dhaca ma aha shuruudo dhameys wax laga ma shuruudo kale la yimaadaan laakiin arinta meesha taala ama su'aasha isweydinta ma waxa weeye dawladda Ethiopia ma aqbali doonta in Ola iyo waxa weeye TPLF ay liiska argixisada ka saarto shuruudahoodan la aqbalo wada hadalada qaran ay qayb ka noqdaan sababtoo ah dawladda hore maysan u sheegin in dawladda hore or TPLF waxa uu sheegtay inaysan wada hadaladan qaran qayb ka ahayn maadaama ay in urur argixiso Olaana saas la mid ah unbay kulli wadada wada la mid ah unbay marayaan oo waa tusaale ugu wanaagsan laga qaadan karo marka waana waxyaabaha caqabadaha ku ah labadan jabhadood ee wada hadaladaas qaran dawladdu inay aqbali doonto shuruudahan waxaa ka horreeya dawladdu inay labadan urur ay ka saarto liiska argixisada kadibna iyaga oo muwaadiniin aha ay ka qayb galaan wada hadaladaas qaran oo miiska ay keenaan waxyaabaha iyaga ay tabanayaan iyo waxyaabaha ay doonayaan in xal loo helo marka TPLF na wali maysan si toos ah uga hadlin hadaladan qaran iyo wax shuruudaha ay soo bandhigtay ma jiraan oo ay ku xidhan wada hadaladan qaran laakiin bal waan ogaan doonaa xilliyadan soo socda iyo hadalada qaran markii soo dhawaadaan bal in dawladdu talaabo ay qaado liiska argixisada ay uga saariso waxa weeye ururadan iyo iyaga qorshahooda ay ku doonayaan in ay uga qayb galaan wada hadaladaas qaran hagaag daawadayaal ilka casaada ayuu mahsanyahay qaybtan intaas ayaan ku soo afmeerinaa intan dib u kulmi doono waxaan idin kaga tageynaa sidaasina badgalyo wasalaamu calaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh